madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada si loo weyneeyo maalinta calanka ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. madaxweynaha oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama oo ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954 la gardaadiyay calankeenna oo astaanta ka turjumaysa gobolnimada, wadajirka iyo midnimada. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyay Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed, kaas oo ka turjumaya qarannimada, gobolnimada iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo hal gandheer ah u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimada, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda, si buu yiri, jiilasha dambe iyaguna ay ugu daydaan si ay mustaqbal wanaagsan u helaan. Abdulqani Boose, SBC. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.